run iyo ammaanaha lagu dadaalo. Haddii suuqa la ganacsanayo, ammaanadana ku dadaalo, runtana ku dadaalo, beenta ka daaya suuqa. Alaabtan feeke aad gadaysaan, magacayna lahayn ku qoraysaan, cunto iyo daawo waqtigeeda dhammaaday iyo xabitaan aad ka fujinaysaan, magacaan shirkadaha badeecad ayna lahayn ee beenta aad ku dhejinaysaan, waxaan beenta ee la gadayo, naqshadaha guryaha ee cabir aan run ahayn dadka laga gadayo, meelin cabir sawir aan jirin loo dirayo, ilaahay intaa ka cabsataan dadka beenta ka daaya. Ganacsata waxa nagu wuxuu sheegay waxa ugu badan ee naar ku galaanna waa been iyo khiyaano. Waxa ugu badan ee darajo sare aad ku gaari karta aakharana waa run iyo ammaano. Hadaad ganacsada tahay ood ammaanadana ku dadaasho, runtana ku dadaasho, darajada muslimiinta ugu sareysa jannadaad geli. Oo nagu wuxuu casa wuxuu attaajir almuslim alamiin asadu, qofka ganacsadaha ee muslimka ee aaminka ee runsheega ah, maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu la darajo yahay, kuwaasoo la soconaya ummadda nabigaa ugu sarreeya darajo, sidiiqaa ku xiga, shahiid baa ku xiga, kuwaasoo la darajo noqonaya isagoo ganacsanaya oo xamaalanaya oo faa'iidaya oo ribx saaranaya uu run iyo ammaano ku dadaalay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay, adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Oo darajo muxuu ku helay? Asaduuq alamiin, waa ganacsadaha muslimka ee runta sheega aaminkana. Ganacsiga haddaad moodo been baa wax lacag lagu sameeyaa, ama musuqmaasuq baa lacag lagu sameeyaa haddaad moodo. Mabdii diin ahaan ee qadarka ilaahayna waa kaa maqan yahay, aakhara iyo arag xasuusteedii alla ka cabsigiina waa kaa maqan yahay. Haddee waxay muslimnimadu gaalka ganacsanaya maxaad kaga duwantahay? Maxay muslimnimadii tartay? Hadday iimaankii qadarkiina ay ku halmaansiisay, aakhara iyo xisaabtankii iyo janno iyo naarna aad ilowday, adiga ganacsanaya iyo midaan ilaahay aakhara rumaysan oo ganacsanaya maxaad ku kala duwantihin? Waxba kuma kala duwanayn. Muslimnimadu iyo mu'minnimadu iimaanka bilyowmi alaakhiri wa bilqadari aad rumaysnayd waa inay ka muuqato salaadaada, soonkaada, shaqadaada iyo ganacsigaaga waa inay ka muuqato, xiriirkaaga iyo dariskaaga iyo dadan dhaqankaaga waa inay ka muuqato. Islaamku wax sida kaniisada maalin lagu soo dhalaa waaqama ahee, waa wax dhaqanka qofka guda iyo dibada iyo guri iyo banaanba ay ka muuqata laga doonayo. Haddaa salaada safka hore fadhido, been iyo khiyaano iyo musuqmaasuqan iyo been iyo xisaab khiyaano ku shaqaysato, salaadan se ilaahay kaaga aqbali. ilaahay salaadan see kaaga aqbali. Mise ninkii soomaalida ahaa baa duulaan buu ahaa baa la yidhi, oo qabiilkooda reer kale ku duulayeen ee soo laayaan oo geel ka soo dhacaa bay rabaan, salaadii waa soo gasho, markaasuu salaadii istaagay. Kaas waxa waa muslim baa duulaan ku tahay dhiiggii xoolihii, salaadaa tukan maxay tahay? Wuxuu yihi rabba rag baan culoobin, rabbi maana culoobin, rag baan isaynaay, rabbi maana culoobin. dembi weyn inaad ku jirtay sala aakhirka dembigu hadduu bato, salaadaadu waxu dhibi, soonkaagu waxu dhibi, caqiidadii iimaankaagu waxu dhibi. Marka dambe wuxuu gaadhsiin dhimashada in khaatumada lagu seejiyo. Khaatumada waxaa keena waa durubtii macaasida. Khaatumada wanaagsan waxaa keenana waa taacada iyo toosnaanta iyo taqwada alla ka cabsiga. Sadar suuqa ganacsigeed ku jirtaan, haddii aad run sheegta nabigu waa sheegay, aamin noqoto. Haddaad labadaa sameyn weydana, mar kale nabi waa sheegay. Wuxuu yihi natujaar humulfujaar, ganacsatadu faajiriinta ummaddu iyaga wey. Saxaabi waxay rasuulka u kaaday, awlaysa qad xala allahu albayc, ilaahay soo beeciya ganacsiga xalaal kama dhihin, wax allah loo beecdhin. Kaasuu yihi haa, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuuna, waxbay dadka u sheegayaan, markaasay been u sheegayaan. alaabtan miyaad taqaan? Xayeysiyadeena ma dhegaysateen? Markii badeecadiiya ganacsiyadeena la xayeysiinayo, bal idinku waxaad soo raadisaan
كان عصير الحيسي وحيسيس كان الرؤية وهذا الرؤية بلي ولو بريت تجابيو هوتيل دكان مخايط لو حيسي يتك قولي لو حيسي يتك وحي إلا الشيء يوحى رمتي إيالان إسبار بردك قل يا محيسي بان بو ينفرم بكريا بمويا قانان وحان جريم بطلق الله شعلا قفك وحي ورميسا وإيمان بان بالذي إيبي صدرت القناقسي قيلنا يوسان بان إيا خيارة قصة الإسنان نان دينتين ونقلنا الله ونحرسته وانحرت من هاتك وذا هان جري انت كاقين انت عبادان وطاعات وهو ذكري عبادة بدن بوها إلى أمرك يقود بيجي 2013 أنا 1450 كي قد انت نيف قيلو السوق جي وقيت كان ليقو هيلو كيس الله ياهم لكن هشو عن نور هشي بقى لقبا يا عيو قيمة في عمبا لو قاري نكي كي قدن ايبا ويو يهملو حنيو هشا قيمة اللي هيلو كان لي عيار نكا لكما قدن أنت أبوك هذا يسميه شيء كرتاه، كسر إخوانه يقدر، من هو شيء، إخوانه شو عدل بقولي، شو عدل، قيمي بحاس لقاني والله قتل، بقولي أبو صان نقضي، إسلام تيسكو قيل ذل، وحافير سامح هذا يش، نفيرنا حرام عن كريدة، صدرت من غش نافر إسلام بيع إلى النبي حسن أبو حيري. البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك في بيعهما وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما لو ضحك لك أنا عصدت إلى بيع ذو وبركين يا حتى يكون الشيغان ويهجرنا يسو الشيغان ويسو قرين حتى يبين الشيغان ويسو قريان بيع بلا بركة أبو نقول شلين كاميشو قلو وقلو عربا كعبادة إن هذا بدن بقى كعبادة عربا حماتي عقبه النقطة سلانتي بعد نوتي يقول دكان ده رم أدوه بضب يا حرام أتينا يسوع بضربته إله حرام ما نسينا إيه هجاي جريت من قربا إله كعبسان ماي قولي كأن حرام ما نكون دست حرام نوال كقود إله هو بدك إيه هجاي جريت كام قربا إله يلا تقول يلا سنك أنا راس كده كان يجرير أس أسيا حاران يدبر كو اساسيا الى غير كي بركه وات في عنا يغسيب لي هذيك الباب كي دبي بعد كو فرطيه الى هو انكو عاصم اي سي الى هو يري كرام وحبارك ما لكن قرماها مرك الى هو غري دبي يا حرام بانقودين ادغون الرير يا عمر حلاله ايغا ديك عقوبته وات دمن xoolaha bilyaada dadimato kub shaah laga daba keenay maay dididkiina waa kugu dhacay dambigeena waa ku aakharo dheefna ka heliis arrintana wada aaqle kugu noqon reer degan oo bil kooda haysta oo iska qabo iyo umad baari iyo fiican gudaha daaro gudaha dabka horayo ayaa ma fiican aakharna dambigeedii kugu dheeriye saadartay runta aan ku dadaal xoolaha ilaahay waa inoo barakeenaya وذي كل رجال لهذا أنت سنكرمته ذي كل دين يا صلى الله على نبينا محمد وآله وسلم.